kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka janaalkeena xulashada wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona fila Soomaaliya oo markala doorashada Soomaaliya guul ka gaartay isla markaana shakhsiyaadiyada taageersan ay waqtiga kan ay ka soo bixin doorashadii maanta ka dhacday Galmudug iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo weli dhaleeshan habka ay ku socoto doorashada Soomaaliya iyo beelaha degay Hirshabeelle oo markan eedeen xoogan u jeedinaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo wararkii ugu dambeeyay midowga musharaxiinta oo waqtiga kan u muuqanaya kuwa kala qaybsanaya iyo Shariif oo hadda taageera cadsiinaya fila Soomaaliya sababtu maxay tahay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaalka laga cabsi qabo inay ka dhacaan Muqdisho iyo xaaladda Itoobiya ayaan daawadayaal warka janaalkeena xulashadeedu kugu soo gudbin doonaa hadaba daawad hadii aad janaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saaro like dhe share garee commentigaagana waa noo muhiim ah aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena xulashada wararka doorashadii ka dhacday qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa maanta waxa ay ahayd mid wajiyo kala duwan ay lahayd iyadoona shakhsiyaad si gaar ah u taageersan madaxweyne Farmaajo ee doorashadaasi ay guul muhiim ah ka gaareen madaxweyne Farmaajo ayaa hadda kursiga waxa uu yahay mid uu si degan ugu fadhiisanayo maadaama shakhsiyaad isaga si gaar ah u taageersan ay hadda ay ku soo baxayaan doorashada ka dhacaysa qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug Mahad Cabdalla Cawad ayaa dib loo doortay iyadoona sidoo kale ay xaalado kala duwan ay doorashada waqtiga kan ka jirto xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada dhowsa mareebe caasimada dowlad goboleedka Galmudug natiijada doorashada ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa maadaama Cawad uu isaga oo keensaday gabadhii la tartamaysay ergada ka qayb gashay doorashada ayaa waxa ay gaaraysay ilaa 101 ergo waxaana 84 kamid ah ay u codayeen gudoomiye ku xigeenka hore ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad arintan ayaa la yaab leh kadib markii ay dhacdo la yaab leh ka dhacday doorashadii maanta lagu qabtay dhuusa mareeb ayaana waxay u muuqatay mid ay si gaar ah doorashada wajiyo kale ay yeelatay waxaana Shukri Cali Faarax oonan helin wax cod ah iyadoona la sheegay inay 17 cod sida ay shaaciyeen gudiga maamulka kuraas doorashada golaha shacabka dad badan ayaa lama filaan ku noqotay natiijada la shaaciyay waxaana su'aal ay ka keenin sida ay ku dhacday in Shukri aysan helin cod iyadoona ay qasaareen ku dhawaad 20 cod oo kamid ahaa codadkii la dhiibtay ee doorashada sidoo kalena doorashada ayaa waxay ahayd mid aad saameyn fara badan u yeelatay iyadoona qof waliba ay dhagtay u taageysay waxa ka soo bixi kara doorashada golaha shacabka ee ka soconaya qaybo kamid ah deegaanada maamul goboleedada dalka doorashada Soomaaliya ayaa hadda wajiyo kala yeelanaysa iyadoona midowga musharaxiinta ay hadda u muuqanayaan kuwa kala qaybsamaan kala duwan ay soo kala dhexgalayso kadib qoraal uu soo saaray Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah midowga musharaxiinta gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa warmartiyad u gaar ah uu soo saaray waxa uu sheegay inuu aad u soo dhaweynayo doorashada Sheekh Shariif ayaana ugu horeyntii soo dhaweeyay doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay dalka isagoona sheegay inuu ku dhawaad sanad ay dib u dhacday doorashada isla markaana waqtiga kan ay tahay midow si gaar ah u soo dhaweynayo waxaana uu ka digay in mar kale ay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya waxaana uu tilmaamay in mar kasta loo baahan yahay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka waxaana uu soo jeediyay in golaha ay wada tashiga qaran inay xalliyaan tabashooyinka kas oo ifbaxaya oo ay wax ka qabtaan cabashada iyo walaaca laga muujinayo waqtiga kan hanaanka loo maamulayo doorashada ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay gudiga doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedada iyo gudiga xalinta khilaafaadka doorashada inay dhaqan geliyaan habraaca iyo sidoo kale hanaanka lagu heshiiyay ee doorashada golaha shacabka Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah midowga musharaxiinta isla markaana ah gudoomiyaha golaha midowga musharaxiinta ayaa go'aankan uu hadda uu soo saaray wadna qabad ku noqonaya midowga musharaxiinta maadaama uu si gaar ah u soo dhaweeyay doorashada Soomaaliya waxana uu taasi u muuqataa mid waji kale u yeelayso doorashada Soomaaliya maadaama hoggaamiyaha midowga musharaxiinta uu si cad u tilmaamay inuu taageersan yahay wax waliba oo natiijo ah oo ka soo baxday doorashada Soomaaliya ee ka dhacday qaybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedada dalka gaar ahaan Galmudug
galmudug ayaa hadda waxay u muuqataa mid ay hadda isbeddel kala duwan ay dhalinayso dhanka kalena mid ka mid ah beelaha deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxay si cad ugu hadleen xaaladaha kala duwan ee waqtigan ay ka jira doorashada Soomaaliya beelaha dega Hirshabeelle oo dhibaatada ugu xoogan waqtigan ay heysato ayaa waxay tilmaameen in ay aad ugu xun yihiin wax waliba sida ay ku soconayso iyagoona sheegeen in talaabo kasto loo baahan yahay in ay cadaalada loo maro taasi oo ay ku tilmaameen in Cali Guudlaabe waqtigan uu doonayo in doorashada Hirshabeelle ay dib u dhacdo taasi oo noqon karto lama filaan kare oo beelaha dega Hirshabeelle ay si gaar ah ay kaga soo horjeesanayaan tani ayaana waxay u muuqanaysaa in doorashada ay dhibaatooyin kala duwan waqtigan cagaha ay la sii galeyso waxana tani ay u muuqataa in had iyo jeer ay mararka qaar saameyno kala duwan ay dhalinayso doorashada Soomaaliya ayaa waqtigan u muuqanaysa mid dardar xoogan ku soconaysa iyadoona fila Soomaaliya faa'iidooyin fara badan ay ku qabto maadaama guulo muhiim ah ay ka gaareyso doorashada waqtigan ka soconaysa qaybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedada dalka hase ahaatee tani ayaa waxaa sidoo kale lagu tilmaamayaa in tiimka fila Soomaaliya ay hadda ay diyaar u yihiin sidii ay u guuleysan lahaayeen isla markaana ay natiijo wanaagsan ay ula soo bixi lahaayeen si la mid ah wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya Galmudug waxay sheegayaan in beesha Ceysla oo degta Galmudug ay si cad ay uga soo horjeesatay waqtiga kan doorashada isla markaana ay ku tilmaamtay mar waliba mid iyaga danteeda aanan ugu sugnayn isla markaana la doonayo in kuraas sida qaar la boobo sida ay sheegeen beesha Ceysla oo kamid ah beelaha dega gobolka waa deegaanada Galmudug taasi oo noqotay saameynta kale arrimaha doorashooyinka hasaate doorashada iyo sidoo kale xaaladaha doorashada ayaa u muuqan karta mid ay si gaar ah isbeddel kala duwan waqtigan u yeelanaysa xilli laga cabsi qabo in ay soo galaan ciidamada badbaado qaran gudaha magaalada tani caasimadda ah Muqdisho dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa markal culaysi xoogan ay soo korayaan maadaama beelaha dega deegaanada Puntland ay weli ay yihiin kuwa kasoo horjeeda xaaladda siyaasadeed oo waqtigan uu ku dhaqmayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hadda eedeymo kala duwan loo jeedinayaa kadib markii taliyaha nabadsugidda Puntland oo ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland taliyahayda Maxamuud Cismaan Cabdullaahi Diyaano oo ku gacanseeray xilka qaadistii maanta uu ku sameeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa agaasimaha cusub ee Puntland u magacaabay sareeyo guuto Maxamed Amiin Cabdullaahi Haaji Qeyre qoraal ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayaa ku tilmaamay xilka qaadistaasi mid baal marsan sharciga iyo xeerka ciidamada iyo dhaqanka suuban sida uu ay sheegeen tani ayaana u muuqanaysa in waqtigan doorashada iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee Puntland ka jira saameyno badan ay dhalinayso dhinaca kalena daawadayaal Itoobiya weli waxaa ku sii siqaya jabhada TPLF caasimadeeda wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in jabhada TPLF ay saacadba saacadda ka dambeysay ku sii siqaysa magaalada caasimadu ah Itoobiya ee Addis Ababa wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in cabsi xoogan ay ka jirto waddankaasi taasi oo noqon karta saameynta kadib markii ay dowladda dalkaasi Itoobiya ra'iisul wasaarahooda Abiy Ahmed uu si cad u sheegay in talaabo kasto uu qaadayo ay noqonayso mid uu si cad u taageerayo tani ayaana waxay ka dhigantahay xaaladda siyaasadeed ee waqtigan ka jira qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya mid saameyn badan ku yeelanaysa iyadoona bulshada waddanka Itoobiya ay cabsi xoogan ay waqtigan ay soo wajahaysaa saaxiibtay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa weli ku adkeysanayay in uu difaaci doono gabi ahaanba shacabka Itoobiya xilli jabhada Tigray ama TPLF ay doonayaan inay si awood ah kula wareegaan caasimadda waddanka Itoobiya Addis Ababa guud ahaan saaxiibayaal warkii dunida oo aad ka daawanayseen janaalkeena xulashada wararka saaxiibadaan jecel lahayow waa naga inta hadaba daawada hadii aad janaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saaro like dhe share garee commentigaagana waa noomi waan ku maasantahay daawashada warka janaalkeena xulashada.